qoyskooda iyo caruurtoodaba. idaacaddu halkan waxay uga diraysaa hambalyo iyo bogaadin, inagoo ku hambalyaynayna sida wanaagsan ee ay daljirnimada leh ee nafhurnimada leh ee ay qarankooda mar walba ugu taagan yihiin inay xusaan oo ilaaliyaan oo u soo jeedaan u dhafraan, oo aynu maanta sharafta iyo karaamada aynu dheernahay wadamada dariskeenna ee dabka ka holcaya ay tahay juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan ilaalinta amniga guud ee qaranka Soomaaliland. Mar kale hambalyo ayaynu leenahay taliyaha iyo taliya ku-xigeenada iyo sirrije ka muuqatana ma ahayn, iyaga oo halkan la soo istaagay, iyagoo aad moodo waxa weeye eba ay ka muuqataba qorshala-aan siyaasadeed, iyagoo oo daal badani uu ka muuqdo ee rajala-aan badani waxa weeye aad hadalladooda ka dheeharaysay oo inta badan ay ku celcelinayeen doorasho doorasho kordhin maya doorasho kordhin mayadahayo sida caruurtii u hadaaqayeen. laakiin dee heesaha iyo laxabeynta aad bayna usoo aragnay oo ceelka hargeysa lafteedabay sinii ka sitiiray lahayen soo inaa dhibataan ma aha 13 doorasho horaynu usoo aragnay iyagood moodo fanaaniin qoorta kala soo baxaya gaariga moogti oo waxa weeye mararka qaar kuaad sololayso niman kari niman waxa weeye malaha dadkii aakhiriya sheegi jiray ka codayn jiray ayay la sheekaystaan oo fariimo uga soo diran oo tagas message baa usoo dhaca. erayadii horaa u yidhahdaan isma bedelaan, aqoontoodu ma korodho oo lama jaan qaado waqtiga iyo wadciga lagu jiraa. waxay taagan yihiin un halkii hargeysaan la joogaa doorasho inaad dhibataan. maanta wuxuu intaasuba iska daayay maanta ree erigaabow doorasho inaad dhibataan soo maa ilaa balaaya ka raacda oo kuy gaas tacbiya waxay isleen ciidamadeedii suuriya doleela milatarigii soomaali oo dhan baa beriga jooga. laakiin maanta intaa way ka reebeen. laakiin maxay nagu dareen oo ay yidhaahdeen muuse biixow waad baxaysaa waad tegaysaa yaad madaxweyne u noqonaysaa. laakiin dhegaysiya sooyaalka iyo silsiladda taariikhda Soomaaliland ee siyaasadeed bal haddaan yaraan idin ku celiyey ma xasuusataan waqtigii uu saaxadda siyaasadda ka sii baxayay ururkii loodhan jiray ururka bahweynta dimuqraadiyadda Soomaaliland ee udub loodhan jiray markii uu saaxadda ka sii baxayay ma xasuusataan waxay odhan jireen ka qaybgeli mayno doorasho, deegaanadeyda cidhiiban mayso. hadda deegaanba may haynin, dadkii taageerayayba ururadiibay galan beriga meesha waa lagu kala tegiyba. markaa garab baan beriga waashay odhan jiray anagu geli mayno doorasho la qaban maayo, ma aqoonsanin in la qabto, waxyaabaas ay shubi jireen. nimankii godkii geerida siyaasadeed bay haddeer dul fadhiyaan oo lahjadooda ay ku hadlayaan baa haddeer muujinaysa tabardarrada siyaasadeed nimanka haysa. doorasho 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 kaga dhig doorasho yaa diidan shay la qabtaa cid allaale cid diidani ma jirto. cabdiraxmaanna guddoomiyaha baarlamaanku ahaa 12 sano waa ogyahay waana garanayaa sidii uu ku yimidna waa garanayaa inuu bedelay oo xisbigiisi uu bedelay xisbigii bahweynta ummadda Soomaaliland ee loodhan jiray udub loodhan jiray sidii uu ku yimid waa garanayaa. beriga udub lahaa annagu geli mayno ina waa kii galay ee xisbinimada ku helay ee ku soo baxay waxayaa loo sheekeynaya loo sheekeynaya waayo mareer hargeysa mareer gabeleyba mareer booraba yaa loo sheekeynaya ilaa waqtigaa wixii uu doonayay bay dadku doonayaan oo u socdaan oo de federal statekiiba maraya. markaa ciddan ay la hadlayaan inay doorasho doorasho ay leeyihiin doorashadii sata lagu jiraba maaha soo kor waxa weeye ay dadkii reer boorama xusbiya samaysteen ee reer sool samaysteen ee dadkii kale ee xusbigiisa ku jiray qayb ka midihi ay samaysteenba soo kan rajo xusbigiisii la socda soo kan gaboosihii shalay dhisayay isaga furtay maahe doorashadii lagu jiro soo kan maxamuud xaashigii shalay kulmiye ahaa ee doorashadii 2017 dhisayay xusbiga iska soo horjeedeen soo kan xusbiga weyn ee ballaaran furtay maaha. ciddan uu sheegayo doorasho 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 leeyihi waayo wadada dadkii aakhiriya ka coday jirayba lama yaqaan dadkan ay la hadlayaan ilaa hadda la garan maayo. laakiin oohintiiya baroorti mar hadday hargeysa kala fogaadeen oo berbero la dhaafeen oo ay burco la dhaafeen oo ay ceeri la tegeen cerigaabo oo afartuba kaa dhaariy oo inta lagu soo baxo lagu maakhiraynayo waxay noo muuqanaysaa halka laga tegay ee lagu soo aasayna halkaas uu saaray. laakiin dhammaantii waxaanu isla ognahay waxaanu isla ognahay sidii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu maanta uu sheegay waxaynu isla ognahay oo dhammaanteen yar iyo weyn intii caqli leh inuu ka hadli mayno dadkaa dhiraha saaran ka hadli mayno dadka ay doorasho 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 ay kaga hadhay ka hadli mayno ilaa waa xirsiyo waxaynu arkaynaa iyo muxuu ahaa
iyagii cabdiraxmaan ubin arkana cid kaloo doorasho ka sheegay inaysan arki min 13 waxay ku wareegiyeen. Laakiin intaan hadda caafimaadka qabta ee wax fahmaysan iyo xagga loo socda dhammaantii waxaynu arkanaa inayna huran tahay oo aynu sugayno go-aanka komishanka qaranka Somaliland marka haddeer lagu dhawaaqo xubnaha ururada ah ee u soo gudbay haddeer laydmo inay tartamaan. Waynu sugayna dhammaantii u dhegtaagayno oo aan doonayo barnaamijka laftiisa inaan idiin sii sheego ururada soo baxay ee rasmiga oo aan idaacadda lagaga daba dhufurayn sidaa xogta uga barateen aan lagaga daba dhufurayn haddeer sii qorta barnaamijkaa ka helaysaa. Weliba waqtigana waa anigii hore idin kusii sheegay lagu beegayay ay soo baxayeen. Marka nimankiibaaba halkan taagan albaabka hortiisii bay taagan yihiin oo guryihiiba xafiisyadoodaba ugu raacadayanaya. Hadduu nimankii mas-uuliyiinta ah ee xusbiyada ka tirsanaa waa xusbiyadii baa ka hadlaya hore hadday kulmiye tahay hadday uci tahay hadday wadani tahay raggii ka tirsanaa baaba maanta ka awood badan oo ay la leefil yihiin haddaanay kama hoosaynba haddaanay he kama hoosayn oo haddeer sugaya u dheg taagaya liiska jalwidka la soo dhejinayo waxa ay sugayaan markaasay qaataan shahaada rasmiga ee ururnimada kutartanka waxa weye asxaabta ay qaataan cigra iyo faysal iyo guddoomiyaha kulmiye iyo ka wicid iyo haddee laydmayo iyo ka wadaniba waa siman yihiin waa isku sharci waa isku xasaanad waa isku darajo. Haddii 13 baad sheegaysa hadday iradaan qiyaamiyo baanu soo aragno halka soo socda idan laala cid ka dhegaysanaysaa ma jirto cid ka dhegaysanaysa ma jirto waayo wadan ragga way la siman yihiin sidii isaga ay ula sinaayeen xusba kulmihii markuu shalay ururka furtay cir iyagoo xusba ula sinaayeen siduu ula sinaa xusbigii bahweynta ummadda Soomaaliland ee udub ula sinaa shalay markuu tartamayay uu shahaadada qaatay ee uu sugay inuu tartama sidaa ula sinaabay haddeer ula simino kama hadli karo hadduu dhaqdhaqaaqana waxa weeye waa liinteeday aa soo qabtay ambaar kalaa ka soo qaaday kumana dhaco awood ma lah faysalna waxaan arkayay isnaynta cidla lagaga tegay isagoo ninkii wuxuu ahaa kii ankarta cabi jiray suldaanka sheegan jiray beenbeenta isagoo maanta isku soo sawiray marka isagana waxa wey islamu wuxuu leeyay barahargeysaan layrankii lahaa muuse bixiyey hooyadiibaa caanaha ankarta laga lisaa isagoo maanta isku soo sawiraya inuu arkay marka nimankii waxa qiyaamahoodu kacayaa waa halkii buuniye oo ay jaaniskoodii ugu dambeeyey uu yahay inta liiskaasi uu soo baxay ee ay soo dhejinayaan guddidaasu ee la soo qorayo inta shahaada rasmigaa qaadanaysa ee ururnimadii buuxisay xusbinimona u diyaara tartankeeda marka la soo dhejiyo walaa cirhaa la aqoon walaa xirsi baa la aqoon walaa faysal baa la aqoon waxa ay la mid noqonayaan maxamuud xaashiyaa u qabto waxay la mid noqonayaan bidmaaxaa furtay maxaan ku dhahay mideeye waxay la mid noqonayaan brofesor axmed ismaaciil samata waxay la mid noqonayaan ninkaa wasiirka ahaan jiray ee shaataan miyaa la yidhahda waxay la mid noqonayaan cabdillaahi dirawa waayo waxay soo buuxiyeen urur buuxa bay noqdeen waxaanay sugayaan inay tartamaan oy helaan wakhtigay xusbinimo noqon lahaayeen marka way siban yihiin kuwana waa urur kuna xasaanad bay haystaan marka hadhow yaa 13 looga sheekanaya 12 waayo cidda looga sheekanaya hadhow lagu wardiyayay tasbiixda looga dhiganaya doorasho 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 wedkiinnii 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 weeyi maanta waxaa la aad iyo aad iga qusliyey ninkii xirsi ahaa baa wuxuu lahaa intuu makarafoonkii qaatay baa wuxuu yidhi bedeluu bedeluu kulmiye waa la bedelayaa bedeluu bedeluu isagoo bedeluuda ahaya oo bedeluu sodinka 2017 lahaa howman yeris baa ka soo wareegay sodinkii kulmiye bedeluu weliba aad umaad odhan jirinay odaygan baa odhan jiray muxuu ah cabdiraxmaan baabiriga wuxuu odhan jiray bedeluu bedeluuda ahayn jiray faysalle la deguudaasu ahayn jiray isaguna habaarkii baa soo celisay haddaba idinkaa laidinla degaya raggii ragga ahaa ee urrada furtay baa haddeer idinla degaya idinka laftiinna sida ahaa siriga isugu afuufteen ee gaasduu cabteen idinka laftiinna bedeluu laydin leeyay laydin imanka laftoodii idinkay doonayeen ay bedelaanay maheesta idinka laydin qaadayay baa idinkay isu qaadaysaa oo isu laxabeynaysaa oo makarafoonna u qaadanaysaa kulmiye bedeluu kulmiye bedeluu waan bedelaynaa 13 13 waxyaabaa la yaab karee meesha ka dhacay odayaashu markay dee gawaarida saaran iyagoo dhira saaran oo buuraha kasoo meelaha kas naga soo eegaa inugu dambaysay waxaa kale oo ay lahaayeen haddaan conses ama compromise wax la yidhaahdo aan heshiis siyaasadeed la gaarin 13 inta ka dambaysa ka horraysa haddaan la gaarin muuse bixi madaxweyne noqon maayo
sharweedkii waa la sugayaayo maalmihii lagu dhawaaqayo commissionka shaqadiisii baa bilaabmaysee diyaar garoobba ugu celinaya. Waa ninkii dalka loo doortay, waa madaxweynihii, waa head of statekii, warkiisu waa sugan yahay. Sidii aanay maalin qura hadalkiisu isku bedelin in sharciga lagu dhaqmayo, sharcigu sarreynayo, ururadii furan yihiin, la sameeyey guddidii, baarlamaanku ansixiyey, shaqadii ay qabteen, final stagekii yimaadeen, haddeer waxa la sugaya tahay jarwadkii commissionku ku dhawaaqi doono, la wareegi doonaan faylka, deexi doonaan, sheegi doonaan jarwadka iyo roadmapka la marayo, maalinta la qabanayo, waxaasoo dhan in waxa weeye haddeer ay kaabiga ay noo soo saaran tahay oo ay 13 say u tirsanayaan 9 cisho 7 wiiga iyo 2 cisha ay u tirsanayaan raggii raggahay urada furtayna inay u maalin tirinayaan oo u saacad tirinayaan goorta lagu dhawaaqayo in ay soo baxeen oo ay qaadanayaan shahaadada rasmiga ah uradii soo baxay oo u gudbayey sugista maalinta tartanka xorta ah ee shacabiga reer Soomaaliyeed codka la weydiisanayo. Hadalka waa isla fahmay Soomaa madaxweynuhu waxna uma qarin, horena waa ugu sheegay shaxda siyaasada waa la kala badiya ka farxashi buuru halkaa mara oo soo tartamay sadkeeya, laakiin dhegihii alla waaniya dawaas wuxuu isla wareegaalaysanaya labadoodii ee dumar iyo caruur boorar u soo dhiibaya ee doorashada haya. Haddaa la istooranaya xusbeedii baa la dooranaya, haddaa la istooranaya ilaladii kaga tegay idinka laydin bedelaya, haddaa la dooranayaayo laydin doonaya halkii aad joogteen iyo taaldaradiinni iyo haddee laydin maayo guuldaradii lafteedii baa laydin doonaya idinka way. Sidaad u aragta hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa qodob maxaysan nima kula dhuunteen halkaa ugu carareen oo waxa weeye taaldaradooda maxay uga jeedaan bedeluhu 13 ay ka hadlayaan shirkii beesha xusbi qabsanayn laguma sheegin. Liiskii soo baxayna haddeer madaxweynuhu waa sheegay cafwan waxaan doonayaa inaan idiin sii sheego xogta idaacaddu hayso intayna falanqaynta aynaan gelin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego liiska rasmiga ah ee nimanka soo baxay ee ay idaacaddu heshay haddii la idmayo ku soo baxaya ee lagu dhawaaqayo ayaan halkan idinka sheegayaa. Marka waxa weeye dhammaantiin hadda meel ku sii qorta maadaama uu barnaamijkani uu yahay inta badanaa ka heshaan xogta rasmiga ah iyo arrimaha Soomaaliland gudaheeda ka jira. Waxaan waxa doonayaa inaan idiin sheego cidda soo baxaysa iyo liiska aan helay nimanka waxa weeye lagu dhawaaqayo ee u tartamaya ama tartanka la gelaya nimankii hore. Way idaacaddu xogta ay heshay oo rasmiya xaqiiq weeye arrintaasu waxa weeye waa resource wanaagsan oo aan nimanka odayaal oo aad iyo aad ugu kalsoonahay. Nimanka ilaa hadda liiska xagga hore jalwadka taageerayaashii ee taageerayaa kusii bushaaraysta ururada xagga hore kasoo baxay waxaa ka mid ah Horseed, waxaa ka mid ah Kaah, waxaa ka mid ah Hilaac, waxaa ka mid ah Mideeye, waxaa ka mid ah Waaberi iyo Barwaaqo. Intaasaa idaacaddu xogteeda haysa. Inay usoo gudbeen oo ay sugayaan qaadashada haddii la idmo shahaadada rasmiga ah ee ay ku tartamayaan ay tartanka xorta ay ku gelayaan xisbinimada. Mar kale aan idinku celiyo waxa weeye nimankaasu waa ururka Horseed, ururka Kaah, ururka Hilaac, ururka Mideeye, ururka Waaberi iyo ururka Barwaaqo. Waa nimanka liiska kusoo baxaya meel kusii qorta haddii la idmo. Way barnaamijka falanqayntiisa aynu gelaynaa se u aragtaan guuldarada siyaasadeed iyo baroorta ay la tageen gobolkaasi Sareeg nimankaasu. Seese u aragtaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliland 10 buu sheegay, 10 in ka badan buu u sheegay uri war diyaar garooba oo wax iska dhiciya waaba la talinayaa odagu inuu muuse u aamusaabahayd inuu aad iyo aad ugu aamusayn iyagoo isla wareegaalaysanayo dadka akhrin la sheekaysanaya ha ku duldunto oo siduu udubgood ha ku dhaceenay inuu odagu uba sheegaba ma inuu ka aamusaabahay. Laakiin maalin walba wuxuu leeyay waar uu ugu celinaya nimada dee waxa weeye cuqubo kale ku dhacday tigrini ku dhacday oo tii buurta ku dhacday oo dhiraha laga soo raacay oo dadka akhrin la sheekaysta baa dhagood wax gelaya dhagood waxba geli maayaan.